madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray isbitaalka guud ee magaalada Ceeri Gaabo oo dib u habeyn, dib u dhis iyo casriyeyn ballaaran lagu sameeyay. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa u kuurgalay habsami u socodka adeegyada caafimaad ee isbitaalka guud ee Ceeri Gaabo uu qabto shacbiga Soomaaliland. Agaasimaha isbitaalka guud ee Ceeri Gaabo Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro ayaa iska dabamaray maraaxilka dib u habeyneed iyo kobcinta adeegyada caafimaadka ee isbitaalkani uu soo maray. Madaxweyne, barnaamijkan maalgelinaysa waxay ahayd hay-adda SDF-ta ama mashruucaas horumarinta sanduuqa Soomaaliland, mashruucaas oo u dhammaa taqriiban 3.4 million isagoo isugu jira dhismayaal. Isbitaalku runtii wuxuu u muuqdaa mid ka mid a cusbitaalada Soomaaliland ku yaalla, haddaanu ahaynba ka ugu weyn. wuxuu noqonayaa cusbitaalka ugu qalab badan. waxaynu rajaynaynaa cusbitaalka loo wada yimaadee loo soo caafimaad doonto inuu noqdo. waxaynu doonaynaa in inta noo joogtana bayroolka noo loogu daro, taa in kaloo istaahidoo fadhiisatana naloo keeno. Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa ballan qaaday in wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin kobcinta adeegyada caafimaad ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo weliba qof kasta inay adeeg caafimaad ku gaarsiinayaan goobta uu Soomaaliland kaga nool yahay. qofkii soo xanuunsada waxaanu isku dayaynaa wasaaradda caafimaad ahaan in halkiisa hadday ugu dhow tahay meesha ugu dhow in la geeyo oo lagu dabiibo, haddii loo waayo in halka kale ugu dhow. cusbitaalku waa cusbitaal gobol, wixii meelaha kale degmooyinka loogu soo taagi waayo ama goobaha caafimaada kale ayuu halka la keeno. marka waa inuu adeeg ka sarreeyo kuwii hoose waa inuu yeeshaa. waxaanu isku daynaa haddii Ilaahay naga qabto in caafimaad shaqaalaha caafimaadka in awooddooda shaqo iyo bixinta tayada caafimaad ay bixinayaan inaanu kor u qaadno, xagga shaqaalaha ah ama gurnaha noqoto ama xagga xirfad ahaan ha noqoto, in kor loo qaado xitaa aqoontooda ha noqoto. waxaanu isku daynaa inaanu si cadaalada u dhex galno. wixii awoodda dowladdu ay karto waxba kala hadhi maayo cusbitaalkan iyo kuwa kaleba. madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin ku aadan ka qayb qaadashada horumarka dalka u diray qurbajooga reer Soomaaliland ee ku nool dalalka dibadda. dhakhaatiirta Soomaaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20 sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqaynayay ee iminka da'ah ee caruurtoodina ka wada waynaatay ee meelaha ninku cidumbu fadhiya marka caynkaas ku dhacdo, markay dhowr wixii gaaraanna bashan bay galaan. Dee intaad aqal dhex fadhii lahayd kaale gobolka aad wax ku baratay ee ku soo koriyey ee abaal ku lahaa waxaa looga baahayay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka oo dhakhaatiirta da'da yar ee iminka haysana waayargabo koriyaan. fariintaa waxaan dirayaa dhammaan aqoonyahanka oo dhan Soomaaliland, gaar ahaan dhakhaatiirta labada cusbitaalkan iyo laascaanoodba waa labada dhakhaat cusbitaale maanta ugu casrisan, ugu qalab wanaagsan, ugu dhismo wanaagsan Soomaaliland oo dhan.